xarunta dowladda hoose ee degmada burjile waxaa maanta lagu daahfuray ololaha wacyigelinta caabuqa saf mareyka ee covid sagaal iyo toban, kaasoo qayb ka ah mashruuca la tacaalida faafitaanka cudurka covid sagaal iyo toban oo iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulada degmooyinka Puntland, iyadoona dowladda hoose ee degmada Burjile ay diyaarisay tiimam wacyigelinaya bulshada haystana agabka ay ka howlgali lahaayeen. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Burjile Sayid Maxamed Xursi ayaa ugu horreyn daahfuray mashruucan isagoona sheegay in ololaha lagu talagalay in fariinta wacyigelinta lagu gaarsiiyo bulshada magaalada iyo kuwa miyigaba. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 10-aad 2020, waxaan isugu nimid inaanu daahfurno ololaha wacyigelinta caabuqa COVID-19 oo dhowaanba dhammaan degmooyinka Puntland qaybo ka mid ah laga daahfuray. Maanta oo taariikhdu inta ay tahay baanu jecel nahay inaanu ka daahfurno degmada Puntland. Ololahan waxaa loogu talagalay in fariinta wacyigelinta COVID-19 ka lagu gaarsiiyo dadka reer Puntland, dadka magaalada gudaheeda ku nool, dadka kaamamka ku nool, dadka ku nool tuulooyinka iyo miyiga. Ololahan waa olola ballaaran, waxaa qabanaya tiimka oo shaqadaas qabanaya tiimka meeshan fadhiya oo isugu jira shaqaalihii dowladda hoose iyo xubno ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii aad u qaadateen tababarka induction training-ka oo looga hortagayo ama dadka lagu wacyigelinayo, walow ay fariimihii iyo message-kii la gudbinayay ay dhammaantood ku xusan yihiin kuna qoran yihiin leafletka la siinayo beneficiaries-ka iyo dadka fariintan ay gaadho. Waxaan rabnaa dhammaanteen annagoo isku duuban in aanu fariintaas sida ay tahay u gaarsiino bulshada, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun khatar ah oo dilaa ah oo runtii ilaa sanad ku dhowaad caalamka oo dhan si saf mareen ah u saameeyay. Bilahan dambe iyo xilliyadan dambena uu soo laba kacleeyay. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burjile Jaamac Cabdiraxmaan Abshir iyo Cismaan Axmed Warsameh, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee mashruuca JBLG-ga, ayaa tiimamkan wacyigelinta coronavirus-ka degmada Burjile kula dardaarmay inay mas-uuliyad weyn iska saaraan gaarsiinta fariimaha bulshada. Waxaad mas-uuliyadda maanta qaadateen in aad bulshada reer Puntland iyo deegaanada hoosteega aad ku baraarujisaan gaarsiisaana fariimaha halkan ku qoran iyo kuwa kale aad isleedihiin waxtar bay u yihiin. Sidaad ogtihiinba, bulshadu waxay u baahan tahay in la fahamsiiyo, maadaama xanuunkan uu yahay xanuun ku cusub caalamka, in la fahamsiiyo habka looga hortagi karo iyo habka looga taxadari karo, sababtoo ah waxaa muuqata hadda mar labaad caalamka inuu kusoo laba kacleeyay, lana qiyaasayo inuu ka saameyn badnaanayo ama ka dhibaato badnaanayo markii hore. Sidaa daraadeed, waxaan maanta idinku si khaas ah idinka rabaa guri walba degmada Puntland iyo inta deegaanada hoostaga inaad ugu tagtaan bulshada gurigooda hor istaagtaan. Tiimamka hawshan loo xilsaaray oo wacyigeliyayaasha ah oo ka kooban isugu jira shaqaalaha dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu, in fariintii maanta ay halkan ka qaadeen in ay xambaaraan oo ay gaarsiiyaan bulshada ku nool degmada Puntland ilaa heer tuulo iyo heer xaafadeedba, si gaar ah waxaan rabaa in ay taarget gareeyaan oo ay xoogga saaraan meelaha waxbarashada, caafimaadka, suuqyada iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan, inay fariinta wacyigelinta ay gaarsiiyaan. Waxaa la rabaa qof kasta oo tiimka ka mid ah inuu noqdo danjire u fadhiya magaalada Puntland xanuun la tacaalida caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa laga rabaa maamulka dowladda hoose in ay qalabka loogu talagalay xanuunkan la tacaalida xanuunka COVID-19 in ay gaarsiiyaan degmooyinka iyo tuulooyinka, degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, oo ay weliba si gaar ah ay isha ugu hayaan iskuulada, xarumaha caafimaadka iyo meelaha dadku isugu yimaadaan ee suuqyada, in qalabka la geeyo. Gudoomiyaha ururka horumarinta haweenka degmada Puntland Xaliima Dhaguuf Cabdi ayaa sheegtay in aad loogu baahnaa mashruucan maanta la daahfuray bulshaduna u baahan tahay wacyigelin badan oo ku aadan xanuunka safmareenka ee COVID-19. Maanta halkan waxa lagu daahfurahayaa waa maxay ahayto
وعيقلين تكوفي 19 دق ماذا بورتن لي إن لقاها هالقلا لوجو تلاقلي وحوي أنا جونا تيم كلاس وحلي بعنا هاي دق ماذا بورتن لي إن سدي أنا وعيقلين تا أو جارسين لهين هذا وحوي وحلا بهنا ويا ما شاء الله بان لأن هاي أنت فكر كي مسك حد جلسي جزاك الله خيرا بان لأن هاي وحوي يعني حنون كان هذا إنه وياه دم بمعركته وسول بك عليه ووح معركته لو دوجي هاي marka way u baahnaa degmada iyo inta hoosta maada in wacyi gelin loo sameeyo waana wax lagu farxo ilaahayna waxaanu ka baryeynaa inuu maaragtay u sabayna soo gaarsiino intaas uu ina kaga koobo ilaahay umadeena iyo dadkeenaba inoo ka sarqaado guuleysan jaamac warbaahinta dawladda Puntland magaalada Portland.